xusbiga mucaaradka somalilan ee waddani ah ayaa waxa uu qaramaynayaa urur siyaasadeedyadii ka hadhay doorashadii madax taabashada tallaabooyinkani caddayn ma u noqon karaan inay ogaadeen hogaamiyayaasha xusbigani inay lumiyeen taageerayaashii ugu badnaa dib u habaynta iyo dardarta ay la soo baxeen kuna urursanayaan shacabka jamhuuriyadda somalilan si aanay ugu dhicin doorashada ururada iyo asxaabta badan ayaa iska soo dabadhacaysa warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa hoggaanka sare ee xisbiga waddani oo siyaasaddoodii wax ka bedelay xisbiga mucaaradka ahaa ee wadani ayaa waxa u wadaa dib uhabayn cusub oo uu isku muujinaayo magaalada hargeysa iyo guud ahaanba somalilan waxaana uu qaranmaynayaa afar iyo tobankii urur siyaasadeed ee somalilan ka tartamayey intii doorashada ka hadhay isaga oo kuwa kusoo baxay loolankii isreebreebka ee madax taabashadana qaarkood kula jira wadahadal iyo xudxudasho waddani ayaa markan siyaasad cusub oo cadcad kula macaamilaya xukuumadda somalilan iyo guud ahaanba ururada saaxada siyaasada kula tartamaya waxaana hoggaanka xusbigaasi ay muujinayaan inay fahmeen taageerayaashii ugu badnaa inay ku lumiyeen waddadii ay marayeen taasi oo wakhtigan xaadirka ah ay ka baydheen isuna diyaarinayaan sidii ay u geli lahaayeen doorashada ugu soo horraysa ee somalilan ka dhacaysa waana mid ka mid a xusbiyada ugu taageerayaasha badan somalilan inkasta oo lagu eedaeyo dad badan oo qadiyadda somalilan ka dhanahi inay ka mid yihiin ahaanshaha soomaali weyn ee wadani ayaa wax caddayna loo hayn inkasta oo ay xukuumadda somalilan kusoo celcelisay inay hayso xogoqarsoon iyo xidhiirtoose oo ay laleeyihiin mas-uuliyiinta xusbigaasi dowladda soomaaliya ee ka dhisan muqdisho hase yeeshee labadii kun iyo toddoba iyo tobankii ayaa uu doorashada sigay oo wax yar inuu kaga helay xisbiga iminka talada somalilan haye ee kulmiye mar labaadna wuxuu isu diyaarinayaa inuu hanto kursiga waddanka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha kaasi oo uu taagan yahay cabdiraxmaan moxamed cabdulaahi cirro oo dhinac kalena ka ah aas-aasaha xisbigaasi xirsi cali xaaji xasan oo siyaasad firfircoon ku hogaaminaya wakhtigan xaadirka ah ayaa ah guddoomiyaha waxaana muuqanaysa inay madaxda waddani u jahaysteen dhinac kale oo ay ku kasbanayaan taageerayaashii ugu badnaa shacabka somalilan hase yeeshee ilaa iyo hadda may sheegin inay ogolaadeen inay galaan doorashada ururada iyo asxaabta badan iyo inay welitii madaxtooyada ku dhegsan yihiinrxhaaaabtyoa abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed